العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan anagoo wada qaadaynin qof walba makaankii iyo booska ku fadhiyay salaamaya meeshan waxaa looga hadlayo waxay tahay waxbarashada degmada Baraawe sanadihii la soo dhaafay aad u liidatay haddana xoogaa yar ma aragtay talaabo aan qaadeyno maadaama sanadihii hore ee zero joogtay lama dhihi karo hataa number 1 ay taagneed waxa la dhihi karaa zero ay taagneed haddana xoogaa yar waxa loo maleynayaa inay ma aragtay number 1 ma aragtay soo istaag rabto waxaan rajeynaynaa ilaa ay ka gaarto meeshii heerka ama la doonayo macallimiinta dhowr qodob ayaa amri lahaa ama dhowr qodob ma aragtay aan u sheegi lahaa sidoo kale hay'adana dhowr arrimo ma aragtay iyadana aan fari lahaa maamulayaashana sidoo kale saddexdaas ayaan u qaybin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo kulli waxaan u maleynayaa waqtigii haysto ma aragtay aad u yar yahay balse laakiin ma aragtay waan soo koobayaa macallimiinta horta waxaa loo baahan yahay horta macallim haddii la dhaho kulley waxaa waaye manzilka ama booska uu taagan yahay waa dareemi kartaan xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inoogu sheegay macallimiinta waa nabi sallallahu wasallam alayhi wuxuu leeyahay khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keenay waxay tahay qofka inuu wax baro ama inuu wax barto الدنيا ملعون ما فيها إلا ذكر الله أو معلم أو متعلم أو قف وحبرناي أما قف وحبراي مو يعني أنت كلا دونك وين على ميلها واحد دون هذان وين على سيدي النبي صلوات الله وسلام عليه ما شيء قف وحبرناي وحبرشكم مشغول سن يقف معلنا وحبراي كل معلمين منزل يتاجيهن وحلا قياسك أنا معهن لكن معلمين تحان ديه لها lacag wax ma tarayso lacag maanta lagu sii $100 $200 lagu sii wax ma tarayso way dhamaanaysaa hadda lagu siina way dhamaanaysaa laakiin waxa kaaga fiican adigoo lacagtaada adduun aa qaadatay mid aakhirna ku taalo ina wax walba horta sameynaysa ina ikhlaas sameeysan oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala li ajli Allah ina horta wax ku bartaan talaab walba xaafad marka ka soo tagaysid talaab walba qaadaysid mid dambe dhaafa lagu qoray adoo wees qabto oo niyeysatay ina arday wax barayso dad soo saarta aaniyeysid talaabta qaadaysid mid dambe dhaafa lagu siinaya midna ma aragtay ajir ayaa lagu siinaya marka horta marka ugu horeysa macallimiintu waxaan dhihi lahaa ina Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ikhlaas horta niyeystaan ina ma aragtay nidiin aagashinin adduun ba heleysaan Ilaahay dartiis horta ina wax u bartaan oo niyeysataan adigoo Ilaahay dartiis u niyeysatid maal adduun waa heleysaa maal aakhirana ma aragtay jannadan waa heleysaa marka hadii laakiin ay istiraadid lacagtaas la fiirsanaya mid adduun kaliya kugu ekaanaysaa dadka maxaa lagu kala saaraa inama al-a'maalu binniyat wa inama likulli imri'in ma nawa qof walba wuxuu niyeystay niyada ayaa lagu kala saarayaa qof niyadiisa adduun iyo aakhir way ku jirtaa niyadiisa way ku jirtaa adduun iyo aakhir midna adduun la niyadiisa ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala asaas uu kala saaraya marka midka uu horeyso ina ikhlaas horta niyeysataan ee degmada waxbarashadeeda ina kor u soo qaadaan mas'uuliyad idinka saaran qaasatan macallimiinta ayaa xoog saaran horta midka uu horeyso ina niyeysataan degmadiina aad joogtaan ardaydiina dadkiina wax baraysaan haddii laakiin aan niyeysataan kaliya adduun maxaan la siinaa hay'ad ma imaatay macallimiinta maxaa jiro macallimiinta lacag ma laha qof walba ma yani iska niijabo oo iskuulaad laga kala tago meelaha aad wareegtid haddii iskuulka aad ka tagtidna shaqo ma helaysid meelaha aad taagnaatid macallimiinta midka ugu horeysa midaas amraya midda labaadna waxaan jeclaan lahaa maamulayaasha iskuulka inay mudalaad sameeyaan mudallaatul macallimiin waxa la dhahaa jirto in la sameeyo hadda tartana qabanay ramadaanka aan soo qaban qaabinay guddigina waan ka mid ahaa dadka fikirkeena qaban qaabina waan ka mid ahaa guddigina waan ka mid ahaa tartanka macallimiin qaar ba waxay dhahayeen wiligeena anaga isku imaan lahayn idinka la isku keenteen na kala saara taas waa wax ma aragtay ani gubtay degmadana gubtay macallimiintan qulubtooda qaarkooda gubtay waayo cadow isku yihiin laba qof cadow isku ah say dadka wax loo barayaa marka say ardayda wax loo barayaa
waxbarasho meesha ma taalo waxbarasho la dhaha meesha ma taalo marka rag iska dhicis iyo alla ka cabsi isku mid ma galayaan waa inaa horta aad samaysataan macallimiinta quluubta isku furtaan laakiin ninka walaalkaaga cuqdada daa u qabtid kan kale cuqdada aa u qabtid maxaa qofku waxbarashadaada wax macno ay saameynaysa ma jirto waayo adaaba cuqdad kugu jirto ha ciqdi iyo xaasinimo qalbigaaga ku jirto oo amba iskuulkaas aa u qabtid wax aa horumar iskuulkaaga ma gaarayo ardaygan wax baranaya ma laha se doonta u garaac wax u baranaya ma laha kow macallimiinta inay niidoo isku furaan horta mudalaatulmacallimiin inay samaystaan oo iskugu imaadaan guddoomiye ay samaystaan oo la xisaabtama guddoonka waxbarashada aabe xaqeena laakiin macallin kasta hadduu soo boodo guddoonku ku dhow kuleetiga ku dhow aabe xaqeena dhaho guddoonka da wax ka keenaya meel wax ka keenaya male waayo idinka iskuma xirnadiin ragga da isku xiran yihiin guddoonka waxbarashada la xisaabtamaan wax badan ay helayaan aabe xaqeena degmada noo soo dhicisa aabe laakiin wadadaa lagu arkayaa macallinaa qabsanaayo macallinkii laa qabsanaayo aabe xaqeen hadda intuu ka keenaya xaqa adiba ma aragtay madba mid iskuulba ama marba macallin uu qabsanaya waxaa idinka codsanaya inaa mudalaad aad samaysataan horta ani waxaan ka imaaday Uganda macallin la ahay ani madaraso oo 300 arday dhigato iskuul quraan lagu dhigo mawaadi kale lagu dhigo ana tarbiya iyo waxaan dhigaa fiqh iyo caqiido aan dhigi jiray xag 2010 2009 ilaa 2014 aan macallimada ma aragtay aan ka dhex baxay laakiin 2009 ilaa 2014 macallin la ahaa kadibna macallin ma aragtay waxaan ka noqday mudiira waxaan ka noqday iskuul ama maamulo aan ka noqday waxaa loo baahan yahay horta inay macallimiinta mudalaad ay lahaayeen macallimiinta isku imaadaan hataa qarashaad macallimiinta iska aruuriyeenaa jirtay sanduuq ay lahaayeen macallimiinta ay lahaayeen $2 $3 ama $5 macallin walba uu ka go'daa haddii meel dhigtaan macallinka guursanayo ama macallinkii ma aragti dan leh loogu fuliyo xaajadiisa dantiisa loogu fuliyo waa wax idinka aad idin anfacayso horta macallinka guursanayo macallinkii dhib qabo macallinkii xaaskiisa ma aragtay dhashay oo umushay ama macallinkii dhibaato kale haysato intay isku imaadaan qoonda meesha loogu saaro macallimiinta waa wax idin anfacaysa talo idin soo jeedinayo akhriga soo istaagto kulle waxaa waaye waqtigii ma aragtay gabagabaha umaleynaya anna hadal badan ay ugu jiro waxbarashada aad baa u jeclahay marka waxaa idinka codsan lahaa inaad mudalaad aad samaysataan macallimiintana ikhlaas inay wax ugu baraan kayfa natacamul maca طulaab yani si ardayda loola dhaqmaya macallimiintana u sheegaya ardayga haddii aa ula dhaqantid sidii aa cadow aa ku tahay ardayga wax ma baranayo laakiin ardayda waa la soo jiitaa adoona garaacaynin adoona wax kala dhihaynin tarbiya baa tahay qof macni wax tarbiyeenaayo barbaariyaa tahay laakiin kii wax barbaaranaya hadduu cadow noqdo meesha ma aragtay haddii la dhaho macallinkii haddii la dhaho dugsi iyo iskuulkee jeceshahay anaga hadda meesheena ciyaalka dugsiya iskuulay dhahaan maxay u dhahaan iskuul dugsi waa laisku garaacaa soo ma yacni idinkan inaa ardayda soo jiidataan oo u samaysaan haddii macallinkii fasal oo leeyahay xiisad leeyahay intuu iskuulka soo galo yacni fasalka soo galo ardayda horta u qoslo dhaho horta istaaga dhammaantiin horta istaaga jimicsada wax yar xooga yar jimicsada laakiin macallinaa ka baaxi xiisad cunug wuxuu ku fadhiyaa alwaax uu ku fadhiya loox alwaax uu ku fadhiyaa macallinka la soo galo wuu fadhiyaa hal sac uu fadhiyaa asa dhan waxaa waaye caajis iyo wahas iyo hurdo iyo wax buu ka baxaya laakiin macallinka hadduu soo galo xooga yar ciyaalka nashaad siiyo oo xooga istaajiyo oo haye xooga yar hala jimicsado wax yar laakiin xiisaduu ka baxay xiisaduu ka baxay xiisaduu ka baxay cunugga daa maskaxdiisa xooga yar caadi ma aragtay noqonaysaa si marka aad iyo aad u mahadsantihiin ma aragtay hadal badanaa ku jira laakiin insha allah macallimiinta mar si gooni ma aragtay isku arki doonaa hadduu ilaahay iskuulna u tegi doonaa marka aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu